كان كان عامل مدي مدي كان لو تجنا إيوه أنت أنا لو تجين ب كان هذا سبتال هذا جيفا ملك استوي جوجان إلى هيك نابو ري وحنو قرر جينا عارف ما تبدين نوسيان أو قبرينا الله وحنو صابو قني وري بلاك عبد الرساق وهل كان كحنو سنا كنتي وانين أضجو عن لهلي كريم دور جار وحنو ابنها إنه قلين قلي inu gaarigiisa iska watay markuu ilaahay maaragtay oo xogaa wada toontaa isiri oo gaarigiisa iska watay oo maaragtay oo miidhiisi iyo shaqadiisi uu qabsanayay ee runtii uu ku amaanan yahay ee dhalinyarada ninkana waxa weeyaan aad iyo aad ayuu maaragtay aan anigu maaragtay aan u jecleystay shaqooyinka uu qabto iyo cudurka ilaahay u keenay oo ilaahay ku aqoonsaday dibtiba maaragtay hadda aan ku soo laba noqotay waa sahladay runtii markii la qalay hadda wuu sahladay sidoo noo sheegay laakiin haddana waa geesinimadiisi ilaahay qadirkiis waxa loo balan qaaday in maaragtay dibadda loo kaxeyn doono hadii ilaahay idmo anaguna maxay ahayd waxaan ahay waalidintii iyo maaragtay walaalihii iyo maaragtay dadkii muslimiinta ahaa oo dalkan maaragtay ilaahay maaragtay xilka ka saaray waan soo booqanay caafimaad badan aan u rajaynaynaa waan sagootisan uga dhigaynaa inuu ilaahay asoo nabad noo soo celiyo dhamaan wariyaasha dhammaan waa u hambalyeynaya madaxda ay doorteen iyo maaragtay sistemka ay u shaqeynayaana anigu qof shaqaanahay aad baan runtii u jecelahay waa garab taaganahay waxa weeye haddaan aad is aragno iyo haddaan aan is arag waa isla shaqeynaynaa aad baa u mahadsantihiin caafimaad badan baan idiin rajaynayaa cadowgu inuu meelna idinka taabanaan ilaahay idinka idiin rajaynayaa idinkaya inta idin la midaba waxaan ognahay inuu dalkan maaragtay ee dhib badan ka jiro laakiin dhibka ka jira insha allah uu soo yaryaraanaya insha allah waana ka bixi doonaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan u rajeeyay caafimaad qab waxaan u rajeeyay guul waxaan u rajeeyay isgarab qabsi waxaan u rajeeyay horumar allah waxaan ka baryaynaa maaragtay kuwa nooga buko allah noo caafiyo kuwa dulmiga iyo dunuubta nala maagan allah naga qabto isagaa qaadira wax ujeeda ah